magaalada Asmara waxaa hadda ku sugan madaxda jabhadda ururka ONLF oo dagaal kula jira dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay in ay argagixisada xiriir la leedahay. Haddaba jabhadda ONLF siday u arkaan safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ku tegay Asmara? Su'aalahaasi ayaa Jaamac Buule Jaamac waxa uu weydiiyey afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmo. bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan isalaamayaa horta idaacadda codka Maraykanka, aad baan isalaamayaa. Waxaan u aragnaa booqashadaas booqasho muhiim u ah dadka Soomaalida iyo dadka Eritreankaba iyo dad yawa geeska Africa. Waxaa la yaqaanay Eritrea iyo Soomaaliya inay weligood laba shacbi oo isgarabsado ahaayeen ilaa maalinkii Talyaanigu uu wada gumaystay halgankii leego Eritreaanka iyo Soomaalidu ku wada jireen halgankii Eritreaanka ee Talyaaniga iyo Ingiriiska horjeeday afartameeyadii 1994. marka laba shacbi oo xidhiid isticmaarkii u sameeyey, juqraafiga u sameeyey, cadaabiya mid ay lahaayeen u sameeyeen, isa soo kaashaday sawiradii gobolindoonka Eritrea, aad bay jamhuuriyadda Soomaaliya u taageertay cilaaqaad aan la qiyaasi karin oo shacbi oo nafsi ah oo moral ah oo ay aanaysanayaan oo rasmi ah ka dhexay. Waxaad balanooga warantaa jamhadda ONLF xarunteedu Asmara ay ahayd oo waqti dheer madaxdii jamhadda iyo howlo badan oo muhiima halkaas ayaa laga fulinayay, waxaana hadda ku sugan madaxda qaarkood. Ma laga yaabaa qorshihiinu inuu ku jiro inaad is aragtaan? Wax kasta siyaasadda way dhacaan, weli xiriir toos ah oo nalaga codsaday ma jiro. Waxoogaa aan kala tirsanayna dowladda dhexe ee Soomaaliyana way jireen. Arrintii waxaad og tahay sanadkii hore dhacday Cabdikariin Sheekh Muuse ku saabsanayd aragtiyahooda iyo dowladihii tan iyo tii hadda joogtay iyo kuwii ka horreeyeyba nooc loo isticmaalo Eritrea in lagu godoomiyo makhaati beena fura. Dowladihii hore aad baan ugu dhaliilaynay tan hadda joogtay intii ka horreysay ahayd in loo isticmaalo ummad cilaaqaad iyo dani ka dhexaysa iyaga ay ummado kale u isticmaalaan. waxaanu arkaynay Itoobiya isticmaali jirtay kufsi ay madax bannaanida iyo qaranimada Soomaaliya kufsanayso oo ay u adeegsanayso ummado kale inay ku waxayso lagu go'doomiyo. marka waxaanu ognaa tallaabo fiicanay tahay hadda inay dowladda Soomaalida kasoo noqoto. haddii xiriir yimaado markaasaan ka jawaabaynaa, weli igama soo gaarin xagga madaxdanada joogta Asmara inay muujiyaan arrintaa inay Soomaalidu dalbanayso. wayse jirtaa calaamado ama astaamo kasoo baxayay dowladda xamar waayadan dambe oo inay ka xun yihiin waxay ay sameynayeen, laakiin aan si rasmi ah u dhicin. waxay tahay haddii ay rabaan inaan kulanno dad Soomaali oo wax badan ka dhexeeyaan nahay jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo hal dheris baan ka nahay shacabiga Soomaalida oo dhan baa leh, caasimadii Soomaaliya, calankii Soomaaliyeed baa halkaa, meeshii xuduntii Soomaaliyeed. laakiin Hirmoge, haddii aan mudan cadaana si kale ku weydiiyo, adinku oo la fahaan miyna danaynayn inaad xiriir la yeelataan dowladda Soomaalida? aad baan u danaynaa qaybaha kala duwan ee gobollada iyo dowladda dhexeba inaan la yeelano. shacabiga Soomaalida, shacabi wax walba naga dhexeeyaan aaminsannahay, isku maslaxada inaanu nahay, hal shacabina aanu nahay, hal maslaxadna leh, hal asalna leh, hal danna leh, hal mustaqbalna leh, taasaan aaminsannahay. waxaase jira dowladda Soomaalida waxbaan ka tirsanaynaa inay gasaf naga gashay go'aamo khaladad oo siyaasi oon weligeed hadda ku hordhicin inay qaadatay oo na taabeeyey oo na taabtay oo dareenka dadka Soomaalida taabtay. xukuumadda go'aan khaladah oo aan meel ka jirin oo Itoobiya lagu raaligelinay ay samaysay weli kama ayna noqonin go'aan kale ay kaga noqonayso maanaan maqal. laakiin kuwaas markii la kulmo, markii aad kulantaan oo la wada hadlaa, ayaa wixii aad tirsanaysaan qalad iyo saxba la hagaajin karaa sooma? waa runtaa, laakiin tusaale ahaan annagoo 55 dal xafiisya ku labay dhaheen jabhadda ONLF waxaan u aragnaa iyagoo Itoobiya uun ku labeeyey argagixiso xukuumadda qaadatay maayna go'aan ka dambeeyey maayna samaynin. go'aanka khalad buu ahaa, waxaa kaloo khalada go'aankii Cabdikariin gacanta loogu geliyey. marka waan ka xunahay, khalad buun ahaa, waa la sixina maayna dhihin. magdhow morali aba magdhow baan ku leenahay Cabdikariin Sheekh Muuse magdhow ku leh inay ka raaligelin ka bixiyaan go'aamadaana ka noqdaan waxa jawiga sii wanaajin lahaa buu yahay. marka inay noqdaan qolada ugu dambaysa ee geeska Africa hadda dhaqdhaqaaqa diblomaasiga aad boosafiifka uga socdo inay ugu dambeeyaan iyaga oo markii u dambeysay Eritrea iyaga hadda dib ugu furanayaan cilaaqaadkoodii iyaga iyo ONLF ayna weli muxuu ahaa wixii soo kala dhexgalay midmadowgii ayna ka saarin waaya. dhinaca kale markii la fiiriyo, inkastoo baarlamaanku uu labada qodob oo aad ka dhawaajisay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse iyo kumay caabistii ONLF argagixisada ay diideen, haddana dhanka kale marka la eego gobolka waxaa ka dhacay isbeddel aad u weyn oo ay Soomaalidu aad isu weydiinayso doorka ay ONLF ku yeelan karto
deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo halka laga amaqaadayo? Soomaaliya muxuu ahaa dhulka Soomaaliyeed ee Ogadeeniya, oona leh door weyn bay ku leedahay haddana ku yeelan doontaa mustaqbalkana. Hogaaminta muxuu ahaa dadka Soomaalida iyada ugu tunroon, iyadaa usoo halgantay. Marka waxaan dadkanagana waxaan ugu baaqaynaa marxaladda, maadaama qowmiyaad iyo tartan qowmiyaad Itoobiya ka socdo, dadka Soomaaliyeed inay midoodaan, isgarab orodka inay daayaan. Shirweyne qaranna waan ku baaqnay, waanan u qabanaynaa. Albaabadana waa loo furayaa karti aan xuquuqdooda ku difaacno, bisayl siyaasi oon xaqooda kusoo dhicinno. Muxuu ahaa aqoon iyo karti aan ku midayno dadka Soomaaliyeed baan leenahay. Marka iskalsoonida inay usoo noqoto weeye, iskalsoonida inay usoo noqoto weeye dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa xoogaga iyo dhaqdhaqaaqyada jira oo dhan inay maskaxda ku hayaan in la mideeyo dadka Soomaaliyeed. Cadaani, ma naga siin kartaa tusaalooyin waxyaabaha aad isleedahay waad ku midayn kartaan dadka iyo tallaabooyinka aad qaadi kartaan? Haa, waan ka siin karaa. Masalan, waxaa noo qorshaysay inaan shirweyne qaran oo wadatashi aan samayno oo la qabato oo dadka oo dhan, xoogaga kala ra'yiga duwan iyo kuwa isku ra'yigaaba loogu yeedho, deegaanada iyo kooxaha jira oo dhan loogu yeedho, dadka aqoonleyda, duqeyda dhaqanka, siyaasiyiinta gobollada iyo deegaanada, ashkhaas saamaynta leh, intaasoo dhan intii lasugu yeedho muddo la siiyo, weliba in laga bogto oo aan isla diyaarino road map-ka ugu wanaagsan ee dadka Soomaalida marxaladan ay ku wajihi karaan. Annagu arrintaa aad baan u obanoganahay. Muddana khalfad shirweynihiina waa lagu go'aamiyey, aadna waa loogu jeexjeexay. Han weynna waan u qabnaa iyo himilo weyn inay taas suurogelayso, waayo niyadanadaan ognahay, dadka Soomaaliyeed iyo wuxuu ka dhahayaan ognahay. Marka isku meel bay iyo garaacaysaa inaanu helno muxuu ahaay platformkii aan ku kulmi lahayn, goobtii nabadgelyada ahayd aan ku kulmi lahayn, taa doorashadeedii iyo hadda baarbaarideedii ugu dambeyntii iyo kharashkii ku bixi lahaa baan diyaarinayna. Ugu dambeyntii, isbeddelka ballaaran ee gobolka ka dhacay iyo hawada socoto, waxaa la leeyahay Olaf way ka maqan tahay shirweynaha hadda carabka aad ku dhufatay, hoggaankii waqtiga dheer hogaaminayay ururka ayaa dib u doorateen. Ma isleedahay waxaa laidinka filayay inaad dariiq kala qaadaan jiilka cusubna ay talada kusoo durkaan? Jiil cusub oo badan waa kusoo biiray talada ururka, talada dadka Soomaaliyeed oo dhan uu kusoo biiray. Jiilka cusub iyo dhiigga cusub albaabo weyn baa u furan. Nisbada ama percentage-ka hogaamintii hore ee anu aan ka joogo aad bay ugu yartahay markii la eego leadership-ka maanta jooga. In la sii ballaariyana waan doonaynaa. Marxalad dadka jiilka marxaladan kacay, xilligan kacay, ay ku helayaan fursadna hadday diyaarsanaysaa in aad loo ballaariyana waan jecel lahay. Marka welwel kama qabno arrintaas inay caqabad noqonayso, innaba ma noqonayso. Waxaa noqonaynaa muxuu ahaay waalid usha u dhiiba ubadkiisa oo diyaarsan oo ku hubaysan afkaar caafimaad qabta iyo ujeeddo nadiif ah iyo danta ummadda Soomaaliyeed, difaaceeda, midaynteeda, isu keenideeda iyo ilaalinta sharafta iyo qiimaha qofka Soomaali uu ku leeyahay geeska Afrika.